madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan uu ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin xaaladda uu dalka soomaaliya ku sugan yahay. maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha heer qaran, waxa ayna ka wada arrinsadeen xaaladda abaareed ee ka taagan deegaano ka tirsan dhulka soomaaliya, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya ma aha cuduro fuulbiyood waxaa ku yiraahdaa daacuun iyo wax lamid ah, taasoo ay ku cadeyn dad badan saan ognahay. boqolkiiba lixdan xoolaheedu waa baabi'een, dadku waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. dad gaaraya lixdan lix milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la-aan ee soo wajahay. xaaladdu aad iyo aad iyo aad miyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshan u soo qabtay oo ahaa gurmudka abaaraha iyo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre, isagoo kaashanaya culimada. runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen. waxaan rabaa inaan baa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shacabka soomaaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan usoo baxno oo aan ilaahay barino. maalinta talaadada ah ee bisha 14-ka maarso, kadibna aan cafis ilaahay weydiisano, quluubteenna isu furno, soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. maalintaasna aan ugu yeerno maalinta alabariga aan ugu yeerno. waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ganacsatada ah iyo dadka ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan ilaahay uu ummaddeenna iyaan aragno sida ay tahay inay gacan ka siiyaan. waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiib ka nahay caalamka ah iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen inay labajibaaraan kaalmadooda iyo mucaawinadooda inay labajibaaraan si ummaddaas dhibaataysan. madaxweynaha ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday shacbiga Soomaaliyeed inay ogaan salaad rabdoona maalinimada talaadada ee fowda nagu soo haysa. xasan kaaye, somali news, muqdisho.